اسبيتال كوين اي كالكال قيبتيسا افتر درجينو اي مقالد المقدشو ايا وحا سرسميه او ماان تؤده فري باريتان كا بدقب كوضنها اي المها ايو داد كووين ايو قليمة دا فران ايو كو حران اي وضنها اسبيتال كالكال ايا بلارين وحا وكوسميه قيبتا دريال كا دلان كا قيبتا بحنانين تا داد كووين قيبتا بحنانين تا داد كوضنها لغا قلو اما كحنوسان ايو قيبتا فريتان كا حيددا وضنها iyo saalooyinka qaliimada wadnaha waxaana loo hirgeliyay si casri ah oo aad loo diyaariyay iyadoo looga marmi doono safaradii dibadda loo aadi jiray Dr. Maxamed Abdul Qadir Maxamed oo ku taqasay daaweynta iyo qaliimada wadnaha iyo sambabada ahna Dr. PhD ayaa faahfaahin ka bixiyay qaybaha muhiimka ah ee isbitaalku soo kordhiyay maanta waxaan rabay insha Allah ta'ala munaasabadeena ay ahayd inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago ina aan si official aan u dhaafurnay baaritaanada badqabka wadnaha iyo isdiiwaangelinta bukaanada u baahan qaliimada furan ee wadnaha iyo qaliimada xiran ee dadka waaweyn iyo caruurta ay ku dhasha qaliimada xanuunada ku dhaca ee wadnaha bismillaah marka waxaan rabnaa marka aan si guud ahaan bulshada mar walba aan ugu celcelino baahidii loo qabay ee dibadda iyo banaanka loo aadi jiray in saacadan laga bilaabo in laga maarbi doono biidnaal kariim oo hooshaasna ee service kaasna dalka gudihiisa loogu qaban doono biidnaal kariim oo loo diyaariyay dhammaan agabkii loo baahnaa oo loogu holgali lahaa baahiyahaas dadka Soomaaliyeed in loogu qabto intaasaan insha Allah ta'ala in soo wadaagi doonaa wixii warbixin dheeraad ah iyo kale tan insha Allah ta'ala gadaalan ka soo dhigi doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadka Soomaaliyeed waxa laga yaabaa inay aad u fahamsan yihiin xanuunada wadnaha ku dhacay sida ay halista u yihiin loona rabo in loogu gaaro intaas xaalada kale in kale bal waxa waxaad noo sharaxdaa sida ay muhiim u tahay arrintan ku aadan wadnaha waa mahadsan tahay run ahaantii wadnaha sidaad ogtihiin waa xubinta ugu muhiimsan ee qofka bil'aadanka ah waxa weeye waa haddii iyadii ay fasahaado ama ay ciladoowdo ama ay xanuunsato waxay sababaysaa dhibaatooyin fara badan oo ay ku yaalanayso bukaanka qofka nolol maalmeedkiisii inay saameyn weyn ay ku yaalato uu waxba qabsan waayo shaqo aadi waayo dugsiga ilmaha caruurta inay aadi waayaan howlo waalidka iyo la dhibaatoodaan markii xanuunkaas aan waxba laga sii qabanne wadnuhun waa muruq muruqun waa sii dhaawacmayaa waa sii dhimanayaa waa sii bararayaa markii dambe wuxuu gaarayaa heer aan wax laga qaban karin uu qofka uu kaliya uu ictimaado uu ku noolaado dawo wax la yiraahdo dawona waa kaliya ma ahan dawo oo wadnaha ay u tahay laakiin dawo markaa waxay u tahay calaamadaha markaa bukaanka soo muuqanayo ama ha noqdo cadaadisku uu dareemayo bararka uu dareemayo naqasku uu dareemayo hurda la'aanta uu dareemayo waxaas unbay dawo u tahay laakiin ciladii ku timid wadnaha dawo uma ahan dawada marka bukaanada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa boqolkiiba boqol waxaa jirta mararka qaar markii clinicalka clinic ay ugu yimaadaan oo aan la kulmo in ay yiraahdaan doctor xidid baa ka xiran tusaale ka soo qaad ama cunugooda ayaa duleel weyn ee wadnaha kaga yaala waxay ku leeyihiin doctor dawo inoo qor marka dawadu dawo uma ahan meel duleysha ama meel xiran in ay badbaadiso marka waxa weeye waxay u baahan tahay consultation fara badan dhaqaatiirta in laga la hadlo qofkii loogu la taliyay inuu qalin u baahan yahay ama qalin furan oo dhammaan wadnihii la furaayo oo wadnihii la dul tagaayo oo meeshii cilladda ka jirta la xalinayo ama haduu yahay qalin si minimal invasive loo xalinayo markuu dhakhtar kugu la taliyo waxaan ku talin lahaa inay sidaa u qaataa insha Allah Zakaria Ahmed Muse TV ga Shabelle Muqdisho ha waxaan bilaabay inaan ka dukaameysto meelo fogfog shaararkayga sarawiisheeda kabaheega saacadaheega wuxuu dhan aan ka dalbado dukaamo ku yaala Paris, Washington iyo London. Ana adeegsanaya My Bank Mastercard. My Bank Mastercard. Markasta iyo meel kasta.